asxaabteeda qaaliga heer snapchat aad baa idiin salaamaya. Maanta gurigay ka shidan tahay, waxaan ku jiraa maraq iyo fitamiin aan karsaday because corona jira meel looma bec. Halo, maxaa dhacay lacagtii ma helin? Dee aniga ii dahab igu soo dirmaad oran. Dahab shiila koon baa kugu soo diray. Maya istaji hadda eeg, waad arkaysaa. Talk rimid baa hadda degdeg uga dirayaa si soo arkin. Asxaabtayda saa u jeedeen waxay iga soo dhexgalay telefoon iga raacle haada. Anyway, halkaana ka wada soconayna. Stay tuned. Haddaba saad u jeedeen waxa eebteeda asturtay aaladda ama abka talk rimid oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay. Haddaba waa inoo iyo abka talk rimid. Please soo dejiso. Gaara. Diyaar baan ahay deena mari shoobin. Haye, laakiin waxaan u baahanahay xal. Maxal baan tahay? Hooyo, cunta yaran sii cunay. Hal daqiiqo ku gaarsiin karaa sabab waxaan haysanaa haaskaas. Wow! Hey! Haa. Waxaan tumaanaysaa maanta haaskaas. Haa. Haa? Ay, waxaan u doortay ma qaraxdo. Markaas kaasi dhamaanaysana waad arkaysaa. Way qurux badan tahay. Oo. Waa ku tahay way ka darsaa. Haya. Haskas. Waa lama huraan. Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-Dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal application-ka Dahab Plus. Allah! Afruud yaa mustashayba. Wanaaga ugu soo hagaagi. Hordaal kiban joogay ka. Marka ruwaya iska tuka taraa wixii aad oo ku sugayay marka soo baxay aniga meel aan inay aad. Tay. So dawad wa welcome to our tour center. Thank you. Waxaad iga qabtay 305. Waxaad keentay halkii? Waa dee hoteelka xafladu ka dhacaysay. Xaflad haa. Halka. Xaflad ma dhar baan sidinaa. Xafrad maxaa ka dhimaa soo dhigayaa jisin? Xafrad maxaa? Xafrad maxaa? Bayna mar maad ogeyn inay xafrad dhiganayaan. Yaa abade. Hooyaba. Haa. Xafrad siin khara. Soo ko dhiganay xafradii sanad guuradii ka soo wareegtay 20 sano markay isqabeen inay isguursadeen. Wagaray wagar. Ma islaam tan iyo duq ayaa. Hooyada duq. Maya, ma misaasiga galaan. Maxay? War soo socon inay leeyna. Allah ma xaalaki. Maya xafrad. Ada labada kibro briskooda ku kibray. Day briskooda kuma kibrin anagu. Eeg. Eeg. Ma misaasiga galaan aqoonta. Rabanada galay ay maxay xafrad ka dhiganaysaa? Aqoon maxaa galay? Mid kale hooyo. Hooyo. Hal ciishan maad la baxday sidoo qof. Hadaad la baxday lacagtaada kula baxday. Lacag leedahay kula baxday. Hadaan la baxay dhigaysaa xafiid. Sway. Bal laba tan qabiya baa. Laba tan sanad guuradii 20aad ka soo wareegtay weeyaan maalinkii ismaarsadeen isguursadeen. Bal laba tan sanad dul fadhi. Ay nolosha ku midoobeen yes. Bal laba tan sanad dul fadhi. Waa in xadidi.
allahdaga dulqaad badan ee bismillaah ma 20 sano damu saas ku eegay waayo nimaas ku dhabado daadaba yo galdi adan shay toosaray mid durso dhino adaba horay war iska gurso halkay ku gurso ya halkay ku gurso tii magalada jawada dalti waxa ilay imade oo inagoon bilbeyno bixin badalto bablo inaad ku aaminaad wax kala doondoonid ma yadeey dhigayso waa ilo waa oo kaftanay waa sheeke ma kaftan igula ma kaftan kartaa waxa aniga sadi igula kaftanta ha la salaasa igula ma waraa ina hinaasin igula ma kaftan kartaa waxa xun aniga salaasa ku fool xumide soo soconayo magana aga naga daban in leen waxa ku fidi inagoon gormay bilgureedan dhigana dowar min diganaana maraad baxsan tabil ma bil weyno baxsan tabil weyno baxsatay waka waka doq ruuxiya waxay ruux leedahay xabi dhigiso een aad u farxad xabi waxaan ku weydiiyey inagu insaneyno isqana waraa dabil wadaafta shirkadeen ya taw maxaa bil aad ila satay miyigi baa sadex bilood mise waa sadex bilood rafaadki ha orfaadki leen mana Itoobiya 7 sano dagaal ku jiray ka ayay ka tartay nolosheen taariikhdeeda inuu tuu tusaale waxa maraysa inta marka aniga casaas u taliga bilow waa waa wi guuro wi beer isqabna isqabna isqabnaaya oo dooreed qabtay iyo inta dooreed qabtay day inta hore rafaad ka taqay iyo qararka orog waalto wallahi caad bal soo farsaday iyo xayid soo farsaday oo wallahi xisane bisa aduu lixadaad ka weynayd xayid lixada ayuu waxa ma jecliye oo soo farsana jecelow salaad inta la tahay todobaad dhalayso xilin todobaad dhalay todobaad la hayo la gursan laayo laga weyntii dhigayso ay horto waxa tirada masaajidka gala laakiin horto wallahi waa ka hela oo ka hela wasan ku waahay damba boqol jirkayga la xafirad ku dhigaya xadiibti ha boqol jir oo wiigibaad la ka cararsan leedahay wi guuradii baad ka baroranaysaa wiiga wiigumo waxba la dhigtaa ha loo dhiganay wala dhiganaya mad kali deetaa dad kala tan guurada dhiganay sanad walba wax xisaab waa xafrad 20aad qabsaday caaw oo adna la tirsatay aan dambe la tirsatay kana tirsigaysa tan wax weyn ma haywa trayere haa maala haa markaan ku hayo galabta haa horti aan baan u maleeyay niki idide yaun hayde haa xulibaanki xulibaan ma yaani hada xulibaan haa dacwada ayaa irgada dhaafaysa Allah iga qab Allah ninkay iga qab Allah ninkay markay iga balqay sidaan la lay gal wax inna gabadhiina la dhuxdhaaji ataa diidii baa ha inda bidii dhuxdhaaji si fiican ha fowdi waan isku xaarin ay mark fowdi imi kana halkaas aynu kaga haynaa si fiican ninki maana jirki baan la balamay galabteenu waa furayna inshaallah shaqana lacagti jinbay noo dhiibayna waa caadi aan ninka soo baxay oo bilaa ani isku halay koodi sagu tani ku dhig mama war waad si fiican yaa awl bi qarta jacab dadkan ku haysta markaan waxaan maqlayaa waxyaalaha allah na dhex dhaxaadiya allah na dhex galay allah ninka niga qabta sidii waaniga sidii miyaan saysanaa baan kaba dhaayil maadirtii dadkii baa wato oo ma diba wadaato ila jo hadaanu raaco ma inta baana la siid inanta iskaga haro u kaadiyo waa gabadhe markuu taas soo dhaafay tan ma siidnimadii samayn qadirin ma qadirin markii wax badan ay qabanayaan war ma hayo baan u maleynayaa
marka de ani wadankay wax fiican baan qabanayaa Soomaa insha Allah laakiin waxan maqlay shaadana malaha ninkaas haade marka dal weydiin ma haystee ani de ila master baan haystee hay'adii mise hay'ad baan shaqeynay marka de aya adiga aniga ku sheegnay leeyna shaadada haysan waa run ma haysto laakiin adiga yaa afka galgama qad may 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 shaadada ma haystee waxa gudada taanada uu jooga qolo dhab uu jooga hay'ada uu jooga adiga posta ka shaqayn waqtan ha aan si aniga igu hadlay ninkii aan siinay ha ha sama ha halo abd rahman iyo rahmiin ma sha Allah sama waan alhamdu lillah kulmaanta de xaflad tan reerkii ba xaflad la hoo islaantii ba qwa xaflad degana san garanaysa marka waa la wada baxay oo chance waxaan doonaa deena diitmaadi maya maya xaflad ma bay imanaysa de shan qof oo kaliya VIP laga soo casuumay waxaan u baahanahay xag hoosan kuugu iman lahaa hadhowna ka seeska raacle waa si xidho wey soo qaaday kaale hayi la saadan marka hey maya ha waxa farta qofay waxa quraxa la la inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ha farta qofay waxa farta qofay xafladina deede wallah or mesh shoon wa odig wey oo masuula oo inta koob soo qaato gabadh suuqa dhexdiisa la taagan sharaab yar meed wala dib inta aan la garow wax ka baro eeg mid kala bi bilahan la yaaniga isfar badra aniga abahay hooyada yaabahay sayo ka boqdo miigi na yaarigi la xidid deena meedayo ma qasaydo kabal car isla laada maxay la rajucay wax xile xil gabadhiisa in naagta ka boqdo waxa afka ka gelisay kalba caaysa aniga waniga afka ka galay ku agtaaginay ilaysa xayga ma gelisay waxa si waa shaqo reerni weeyaan yaa shaqo reerni weeyaan in wala ilbaxay modernization baday maxamed raayish madrashik bibilaha iyo wixii carartu ku soo noqotaan bibilashku inaga teenu digan nebo bibiluhu ku jiraa teenu soo carurmani waa 20 sano ayay qabaan hayiye ka dego waalidi ku yiin dadka walaa walaa yaa walaa deemo jacalahay laakiin waa waxsan ma fiicna haa ninku weena naasi ka baqdo oo ay ka foorarsato oo ay ka cararto markay inta gaadheen sawirka iska qaadayn sawirka qaadasa yaa adii anni wa qiyamihiin iyo xaflad dadmiinan gel karin de nimar iska fursanay walaa ma yimaa mugil karne xaflad maxamuud saay waahid dhanka dhanaba ayuu waa afar qof oo VIP un balan ma haa walaa walaa nimo ogla weyno ma ogla xafladay adoo waxaan sidii mar haday dadku isku mashquuleen adiguna iska sheegsid waxa la ka xaq ku keenayna de waqti go yar wada qaadan karaan ninaguna halkan ku mashquulo haa aad iyo aad muhiim laakiin waxa tirtay mtaqana maxaa tiraa afar qof oo muhiim kuli soo haa de waxa dhiban ka dhana xafladaysa haa aniga wadir galay soo gidi ma haa laakiin dimeesh wad ku qurux badnaa toodigan malab ku noqday alla de maxaa meesho arsa meesho waa meel kratte laakiin maxaa igu yimaa wada meesho gurgal la simana oga meelo lagu sheekay isku leeyahay degan isku sheeksan ma haa waqtiyada badan kana iska maqayn reerkay xafada ku yimaada marka haa ma haa xafadu caadi ba tiri caadi ila laakiin reerku reer iska lacag leeyso ma xiliban xiliban ka hada gurgal ma kratte ma haa adiguna birgi hore aminkaaga muu yari raaminka aminka ku balaadhaxta ya a tuuti wad noqotay waa nimcada de nimcada soo nimcada ma la dhaxgelin ya soo nimcada ma la dhaxgelin de ma inta xagga ay jirto anuna a tuuti ma noqonaya ka wadhe xafadan kugu imanaya marka magaras marka xafadan kugu imanaya adiguna xafladii imiska siigal to sax ha qasbaysa badii kar kale xafadii ku kaalayna qanada xafladii si gelayay sax sax hayo hayo insha Allah xafadii si siigalana wax si soconay hayo ايه يا حبيبي ايه
ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وين مكلا بعثن جورو ورت حفلة ده ندوري ريسي ها تور أرتا وحن إصلاحها ها حد يقف وحن وقرنا عند وشايل كي هاي وقو ما قاعدوا وحن إصلاحها وواح يرس كم منخ منخ يو يا اللي ما يو وحاء يو شو تروح تقدون كبو هالكان وهم كمان مرة بعد بان عروس نقو لا بعدين سنوك بعدي هيا نحاول مرة بعد عروس نقو أنا سببت للي ها أنا سببت للي هذا كلام عن سناعي هي ربش كي بو قودي ها سكبدا ما فعلا أنت أقوى هي حد بقى مر بو عن خلو عيني ها مر بو تلاف من لها اللي ما هو البنك يدي تدخل نقو تاي وار بلا قوات موش إننا شو كاي زتين وار نا قوي صوت الصلاة بيجي لها تمر قوات صوت هرجع بلا صوت الصلاة تمر قوات صوت هرجع حين اللي نيجي وحويا سنو وحويا دكورش وكم ذي لا ده مرة بعد بن عروس لا بعد سنة كبعد لا بعد سنة كبعد واحد مو تشرين مو تشرين أوه واحد حاسس تعروس أروسكين أروسكين سلام مو هين بي يا سلام مو هين مو هين يعني هذه يبغى مرة واحد حتادي برد الشو نقضي برجي يا علي كي قرار أركان بحكي له يبغى قيمة لا ينتهى هذا المقام سما ها ها هذا يقول بيجي يرك وين هذه مو هين ها سيدي دي وانا انا سلاغي مده بركه نسكرسني ده وحبي لمي نكلا ويني يا حمي نكلا وينيني ورا حبي ان قال ان بين جوغناي هرتا اه واحد لي خدا اون انيغا سياسدي هبل باسد يري نافا صاحبا اه امي قال لا سو الله شير باي سلاغ كش انت لبا سوره دي شيغ سي تادلا غشو اشير يرغ شير بان اسلاح ورا لا هذا ما كوريس كفسا اسلام واحد تو اسلاح وان كان كور اسلام تي با عوارو سي ام قال يا لكني قال صاحبك هاي بو هايو waxba kabu weeyay markii dambe waa inta islaamay baan waaniyay islaanti baa raas baan nahay iska tog ma saaray war madiba gabar kaad guursatay gaasan ma agayna aan war naga tag na kala maxay if caalami ah saalo aw ma sha Allah leeyahay islaanti diid ah wadaan tarbeeyay loo ma oqala warun tarbeeyay waxa ay kirdashay dad kala xiray waxa soo ina dhig warun hadaan ka yareeyay dad kaadkay ay gumaadka kareem suudan ehoy aabo الله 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 ما هيك ختلاني تبي عادي سند قرو دي ويا شوف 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 دقني صق على قبصه هاي هذا يسان ما شاء الله كرم دحفلك سوي عليه اختر ودي اركي انا مقالدي بعاوي ديك جامي يقول شفتي ديك شيكين ها سما انا حل دبانكي عراق انا وراي كل شيء بقول انا كل يقصد دين لو ترى خاص مريه ودنا تاغنا ودوينك با جام نقضي ومين كبحنا من كورن عيالك كور جاسي مركا هاي محمد قشيه حقا تمام ها اللي كيف له صار تمام كورونا ولا صار كيويان قال ما ذكر هذه الحلبان في الدولي اه شنو شنو لي انكو ما هذا انا كان قبل دقيقه قالوا لي ما كان سايق انا ما اركن كرين ان كاد اسكو ما ايمان كرنا وا مش واحنا نكر وا ايمان ما يسدي من مستقبل نكر وا توبان جير حد قاتي نفتي ويسا may ani kuma jiro ani wan iska saxnay wan daalanay kowde ma arkin karo kaas waxaan ahay un baan tusaya bas ninka ma xishoonay 15 sano buu haysta meshi ma wuxuu bedelayna ma la markayo marka di waxaan ahay un baan tusaya ka waran isma isku ma iman karno ba ani wan iska daalanay wan iska saxnaya iska tagadku marka waxaan ka dhigay ana bartiis ugu tagaya maanta hadaan aan u tagay ma horto may maqan bilaayadu hor la qabtay haa hadaanan imi ka qabana briti ruux halka sayid aruurina laga sheekanay maanta inaga maraysay oo anigii baba lacag lagu bixinayaa mashruuca dowgan leeyahay qornaan u sidina ma qanti hada waxaan kale aan badaha maqlo koodi u tay wadan baan la qasanaya soomaad garan runtaan soo sheegay bartii degan baan ugu tagaya iska fuul gaariga aad u darawalka ku darawalka ku galay waxaan ku oran la wixii aad u dhisa taleefankaaga dhaho idina ay wax kaaga qaadmaysaa ugu tagi meesha gada may war ma waxdaas idaa xibaaqay baaqay baaqay hay ka qabtay ma weerar ba runtaan u sheegay labadan dad ma lahayn police ka dhigay hadda inay leeyaan oo ana saadar dafa hadda galaa
iska fudud gaari darawalka ku balamiyay hadhow markaan u baxdo soo garacayo darawalka soo dir burburnaantooda iyo weynaantooda ku caydi waay waay cidi kama burburno kama balbalaadna intaas qof walba yimuu leey ha ha aqal assalamu alaykum warwa fiicane bal roma warwa ma sha Allah ka roma dadkii dalkii sidee la yahay maxaa la qaba kulli abaara waa jiraane ha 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 ni war cusub aan ku waayay aqal ninka reerka xildhibaanka waa haydeen muddo 15 sano ah uu hor fadhiyay maalintii aanu dooranay baa inoo dambeysay uu carar hoos carray ilaa badan macaaninaya cirka rajeynaya waxa laalay wuxuu noo qabtayna ma jirto waxa weeye maanta arrinkii hore weynu bedelayna waxba ka bedelayna war cusub baa inagu soo kordhay gabadhii ina haaji jaamac ah oo calima garanaysa ha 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 bahdi aaminade ha ha inantii hay'adaha u shaqayn jirtay inantii baa timi inantaasi muddo fara badan bay dalka maqlayd Mareykan bay degan tahay haddii Alla baydankeeda leeyahay United Nations ka markii hore u shaqayn jirtay dabadeed United Nations way ka tagtay bisha cas bay 4 sanoad haystay Afrika oo dhan marka shaqadaan imi ka warisan gareysay waxay tii shaqada waxaan u soo riseen gareeyay inaan dalkayga iyo dadkayga wax u qabto waa qof aqoon leh waa double master laba shahaado master bay sidataa waana qof edeb leh oo diin leh oo aan qadadii qurbaha ku milmay ahayna qof akhlaaqdii iyo dhaqankii ku dhagana waxaan weelaynaa lacagna way sidataa haa lacag bay haysaa waxaan weelaynaa sanadkan gabadhaasi aan doonayna inantaas aynu hadii Ilaahay ka dhigo sanadkan ku gadhiirayna adigu waxaad yeelay war waxa ka bax wixii dareerka dan ugu jirto maal raaciya ninkana 15 sano hor fadhiyay waxa laalay wuxuu noo qabtay ma jirto dimaqofun baynu daba soconaa waligeen yaa lahayn qof miyuu ina iibsaday waxa weeyo waa la bedelaa qofka hadda waa la bedelaa hadda rateen waxba qabanayn ninkana dalihiisa uu raacday reerka waxba uma qabanin intii imi 15 kaas sano uu meesha fadhiyay subaxaynu dooranayna waa ogeydan ugu yaraan 6 guri 7 guri uu maray iminka weli booyad biyo ah kama hayno weli la heli maayo abaar uu gaadhi raashina soo diray ama laba booyad biyo soo diray gabadhan lacagna way sidaa aqoonna way leedahay dalka iyo dadkan way u heelan tahay in la niyad jabiyana maaha waa in la soo saaro waa qof wax loo qabanaya ta kale waa qof dumar oo de ka aqli raximsan oo ka naxariis badan ragga iminka waxay tidhi soo tira koob reeraha reer waliba halkiisa raashiga ugu geynaya iminka waxaanu ka caawana balasanahay iyadii odageedii waxaanu diyaar garaynaynaa inaanu booyadaha biyaha soo dirno marka aan ku dhacaa aqalka ma lahaa adigu hal qodob sare adigu iminka waxaad samaynaysaa hadda $300 baan ku soo dirayaa reerkii raashin u siiso waa awalkii cuqaasha reerkana ii wada shiri kulli waan la soo wada hadlayaa waan la soo wada hadlayaa idinka wada fadhiyaa idinka soo hadlayaa waxa laalaya waxa aad doontaan aniga weydiiya hadday raashin noqoto hadday biyo noqoto hadday qaadaa noqoto hadday magti hadhiisanka ahaa la inagu lahayd qoladii biriga ay inagu lahayd ay noqoto iyadaan ka qaadaya bixinaysa waxa weey qofka waa u diyaar garoobayna hadii aan la ka dhigo wax Allah waxa tii lacag waxa laalay waxa doontaan aniga weydiiya waa qof aad la yaabayso marka waxaad yeelaysan ha magti ana bixinaya bay tidhi ka baxa waxa laalay wixii mag hadhiisan la idinku leeyahay reerka lagu leeyahay aniga u diyaar abayto bixinaya 10 war ma hay 10 booyad war 20 bay soo diraysa waxay 10 ku idinku tira kooba hata waxay tiri dhaaman baan idin qodaya birkadaha waxay reera biraagto ay ka jabtay aan lacag aysanana birkada u sameynaya waa qof soo jeeda marka waxa yeelaysan hawshaas waa diyaar hadii aan la ka dhigo iyadii iyo odageed waxaan wala malasanahay idinkana waan idin la soo hadlayaa wixii loo baahan yahay oo dhan aniga tuurtay saara anigu dayadu ma ka qaadaya kowdi arrinkaas uu dhameystiray yahay iminkana 300 baan ku soo diraya reerka raashin u siiso waa hordhaci hore sanad kan kabaha inuu ka subkanana aniga aniga warka ayda kabaha inuu ka subkanana ayda hawsha aniga adigu beeshi baan ka rabaa dhameystiran dadkana waan wacyi gelinaynaa sawirradi baan imanka soo sameynaya xafiisyadu furaynaa dadko dhameyn wacyi gelinaynaa warba walaalta war xataa waxaan oranayaa aqalka gaari wiibi ma walaalta niyow waa chief aqalka gaari wiibi baan oranayaa waxa soo dhana aniga ayda ka baxa hawshaas adigu shaqo tagniyo ha ha saasay isku ogna saasay isku ogna waayi ana kula soo hadlayaa dadka dhigo waayi salaam aleekum hay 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 hala waayo waani aan soo socdaa ha hey sayid salaam aleekum aleekum salaam soo socon kara soo socon sayid sayid ma wanaagsan yahay ha barbar arisa taa pariso nadartana waa yar jibsatay isaad ay waxaan tahay ugu wada jooga u tagaysa way dhicin leeg way dhicin leeg isee ha iska wariyo ay maxaa sidee digdigay soo hadalshaa oo taadal badan mise war badan noo maasoon way laba qodob baan u soo hadal way dadka hadii xididiin inay isu jirsadaan baa wanaagsan way inay kala xishoodaan ixtiraamkooda iyo
ay de maamuska ay isku leeyihiin in aanay dhaafin ba wanaagsan wax kasta soo kala dhex kala inaan ku waatii timiyaad adiga iyo inta baynu sarag waay ween wada hadal si wanaagsan wada sharaf la baynu suuqa bilow inuu wada hadal wax wanaagsan oo ku ka tagno wixii ka dabeeyay maanta ee xumaani ama cid kale ha wado ama deyn ka bahayd ka soo fur oo ridan waxaan u arkayaa undi deynaa dertiisa idiga wax ka yimid way anagu iyagu baad waxna kala galeen waxna naga dhaxeeyeen een waxna naga dhaxeeyaa way nin baad kaan beer u dirateen way waan sarangna ninki anigu horto nin de sharaf iyo maamuus iyo xil iyo xasaan hayaan imi kale u tartamaya way een hadii xasaanada laga qaado oo ay de aan xilka laga guuleysto nin sharaftiisa de laga qaadimi way ee de xilkun baan laga qaado way nin sodogo oo hablihiisa la qabo de suuqa de la digdigi karana imi hablahaygi baa la qabaa sodog baan hoode reer baan aan ku soo dhawaado all ready ninki suuq waa aniga ii digdigaya sharaf mo iyo reerkaygi iyo hawlahaygi iyo siistamadaydi iyo de shaqo dakhliga wad fahmisa inanti sidan waa kan waxa gabadhiisa wax ayna garanayn waxa markaan cidii aan u sheekaday daba galeen de inaad erteyada lacag ku bixisa ayada lacag ku bixisa ayaan warkii ku hal sidii ma dhawaan een waanu nast waxaan ku yiri horta waxaan moodayay inaan rag siyaasiyiina oo bislaaday tihiin oo maaragtay markaad leedihiin ama adee ahaydeenba ama waaba tihiin laakiin bisayl badan bay ka maqan ku haye taas haye calaq tumaa haddii kaan bay la galo ha balista ahaydiya walis haye walis digdiga wa taasu arika kaan bay ka iskale sidii sharaftaadana de meel kaga mool in ka maayo in ka isku reero oo aad adeer u ah anaabtaan wa wagaad wagaad horta de dagaalka wax iska leh iyo dacaayada kaambeynta iska leh wagaad haye marka aad sidii sharaftaadana anagu de meel kaga maanaa joogay waan gartaa hadda ninka kaambeynta kula galay istaayidiisen ama aad dagaal ku jirtaan marka anaga naloma naloma nisbeeyo marka inaad erow gabadhayduna waa ka biiri waxaas haddii hadalka waxaad igu darta horta waxaad igu dartay eeg waxaad wuxuu doonaysaa wuxuu doonaysaa wuxuu aadna meelihi waxna way u leedahay horta wuxuu ninkii yiri aadna meelihi buu ka hadba taabanaysa adiga ayma ka sii damqay hadal imika hadalka waxaad igu dartay waxaad igu dartay kaambeynarkaas marka kaambeynarku wuxuu noqonayaa macaydayda iyo heerkayga iyo sharaf dilkayga kaambeynarkiina la noqonayaa soo saama hadii aya sidii nuu lama la taabto walaal sidii nimada hadda digi xusho way dad lagaaga xusho maayo idinka ku xusho may xaasha halkaa soo dhaaf waligaa iyo aalaankii nimada soo dhaaf horlo laba suu ku muqan laba qodob war laba qodob niyo waa laga tigaya laba qodob ninka hadda cayday hadda adu kaambeynar idii yahay oo tolimada iyo xadiidka nimada soo dhaaf inaad aragto isku noqdo adiga gabadha adiga ninka soo dirsateen ba ama ay ama ninkan adeer utoon inaad ero anigu inaad ertay inaan isqabsano dooni maayo xildhibaan baydaan ogolayn madaxweynaha oo ogolaanis war waxba inaad er anigu oran maayo waan loo ogolayn loomana ogolaan oran maayo hadday tartamayso suuqa way taalaa heede haaskaaga iyada kaambeynar adaa kaambeynar raw sameeyay inaad er oodana soo sharaxay wixii laga sheego dhisaya anagu sameeyay haye asuuqa adaa kensas haaskaaga adaa sharaxday wixii soo gaara shaqo kumari ninkana ama caydayda u soo dira ama kaambeynar haduu idin yahayna wadadeeda ha maro waxaan laba yeeri karnaa sayd waxaan ku leedahay aan kala xushoon way waan kala xushoonaynaa yeed laxmaan bis inta aan ku dhaafaya ma jirtay yeed laxmaan u sheeg gabadhan hada nalo ma joona may inaad sidaa sayd joo xaalaha anigu taana waan aqaan inaad wa la toosiyana bal la jeefiyana banana waa sax saasayno ahaanaysa sayd ahana laysma gaari طيب ورطيه كلش عطيه كلش يعني اه
asxaabtada qaaliga heer snapchat aad baad ii salaamayaa maanta gurigay ka shidan tahay waxaan kore maraq iyo fitamiina la karsaday because corona jira meel looma bec halo maxaa dhacay lacagtii ma helin dee aniga ii dahab iigu soo dirmaad odhan dahab shila kon baan kugu soo diray maya istaji hadda eeg waad arkaysaa hay talk rimid baa hadda degdeg uga dirayaase soo arkinba asxaabtaydii saa u jeedeenba waxaa iga soo dhexgalay telefoon iga raacle xaada anyway halkaana ka wada soconayna stay tune haddaba saad u jeedeen waxaa eebteeda asturtay aaladda ama abka talk rimid oo in yaroo kooban aan ku diray adeegii aan dirayay haddaba waa inoo iyo abka talk rimid please soo dejiso ma qaraxdo markaas kaasi dhamaanaysana waad arkaysaa way qurux badan tahay ka darsaa heeskaas waa lama huraan dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab dahab bay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus